macalinkii dugsiga iyo gabadhiisi yareyda ee diyaargaroobaysay ayay madfac qoorta kaga jareen arooryadii hore waxauu amar ku bixiyay in si degdega loo weeraro laba deegaan lana baabi'iyo dhammaanba wixay dhaqdhaqaaq ka socda aaggaasi oo ay ka mid yihiin garoon diyaaradeed iyo sidoo kale wado la dhisayo bismillahi raxmaan raxiim asalaamu caleykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararadhambaalwararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulamo xal loogu raadinayo xiisadda cagsirin eyo c c oo madaxweyne muuse uu doonayo inay ka furmaan dalka kenya waxaan idiin soo gudbin doonaa garaed jaamac iyuu doonaya inuu kula kulmo magaalada garow oo magaalada nairobi caasimadda dalka kenya militariga somalilann waxaa lagu amray inay dib ula wareegaan gambare iyo sidoo kale tukaraq halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada bariga laascanood loo diray markan siciiddanina waxauu ku adkaystay in uunan dib kaga degeynin qorshihiisa muddo kororsiga iyo sidoo kale bedeladda dastuurka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarka lagu qaaday magaalada muqdisho iyo sidoo kale caruur iyo macalin ku geeriyooday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sida dhacdada naxadintale ay u dhacday muqaalkanshiergrs kunoo xirno wararka dhambaala wararka beijka falogre hadii ay taa markii kugu horeyso a soo daawato halkana

aaga magaalada lascanood ee gobolka sool markii hore kacdoon dadweyne iyo somalilan ayuu ahaa balse markii dambe ayuu u xubsiibtay howlgal ciidan oo tooso oo laba dhinac u dhaxeeya iyadoo weliba taasi ay cirka kusii sharaartay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay diriirta lascanood wuxuuna markaan doonaya muuse inuu balwada hadal kuweyqaaliyo garad jaamac iyo sidoo kale xubnaha kale aysimada ee ku sugan magaalada nairobi casimadda dalka kenya

nabadsugida qaranka ee dalka kenya sida la xaqiijiyey aynan ka jawaab celin arintaasiyo rabitaanka muuse iyadoo weliba wararka ugu dambeeyaan heleyna ay tilmaamayaan in muuse biixi uu isku diyaarinayo inuu tago magaalada nairobi si uu kaga qeybgalo wada hadallo laba wejile islamarkaana ah laba geesood kuwaasoo udhaxeeya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhanka xukuumadda muuse biixi gaar ahaan kacdoonka ka socda agasol يدون الى <سؤال> ان بالحلول الراديو اسلام اركان الله سبحانه وتعالى يوهنان عصب ووضع هذا الى قرقرطان لايكاس وبتبادن كره سومالي لان اقوى ان سيجي يصيدوه كالحصول ضوب مده دايره سيدي ايوهل الهايد يدعونا ان بالحقيقه ان ارينتا سيها نوبلسي داق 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 قارسين لانه وداقين قرات جامع حبناه جودي ايس ايس ايكاس اعوذة ايه نيروبي iyadoo balse xukuumadda madaxweyne muuse ay kenyar doonayso marka hore inay ka dhaadhiciso in wada hadaladaasi la furo jukraafi ahaan dhulkani uu ka tirsan yahay somalilan cidda ku dagaalamaysaana ay tahay somalilan iyo sidoo kale puntland iyadoo weliba iridda ugu muhiimsan ay tahay in markaa kadib saraakiisha kenyaatagu ay cadaadii saaraan garad jaamac si wada hadalkaasi loo furo islamarkaana looga hadlo qorshahooda ku aadan habka iyo tabta ay tahay in loo wada hadlo isla markaana looga wada xaajoodo dhibaatooyinka xooggan ee ka dhacay aagga gobolka sool madaxweyne muuse ayaain muddoa ku adkeysanaya inuusan wada hadal la gelaynin sc maadaama aynan haba yaraatee ka mid ahayn awoodaha kala duwan ee markan dhulka ay somalilan u aragto inuu gacanteeda ka bixi karo waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey بلوضي إن أو حلكة سكاتة قدامي ها قلها وكيلة تاسي يدو تاسيا يركا كوسي شرارتين رجا حمدي وحنا موسي حلجان ودون يان ودى هذل ولكو يقالي يدنا عيدو إن يدو غوصو لابتان لكا كالانا ميليتري غير صومالي لانا يمانتا لوغو عم رين يور كوكا دان غوبا هاي دغ يكوى دن مجالوين كي جمبر يسودو كالاتو كاراك ما كان يد كا ببحان الله waxay ka mid yihiin qorshaha ay dooneyso in somalilan ay dhaq dhaqaaq kaga bilowdo guud ahaan gobolka sool arinta ugu muhiimsan ee la dejiyey ayaa ah in wadada garowey lascanood laga joojiyo dhammaanba gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyadoo weliba socdaal n joogta socdaal aan kala go- lahayn ay ciidanka somalilan ku marayaan oo gaadiid dagaal iyagoo wato ay hadba sahan ku tegayaan tukaraaq gambare iyo sidoo kale dhammaan deegaanada fogfog ee xitaa u dhow aaga garowe wadadaasi in ay noqoto meel aan lasoo marin ayeyna ka shaqeynayaan waxaa la xaqiijiyay in xoguhuna tilmaamayaan inugu yaraan afar gaari oo nouca dagaalkaah ay hadba socdaal ku marto meelo kala duwan oo ka tirsan aaga waddada garawe iyadoo weliba baadi goobaysa suurtagalnimada in ay madaxaas ku dhiftaan gaadiid kale oo kolayo ah isla markaana laga yaabo in uu sahay u sido ama uu u raran yahay magaalada lasacanood ee gobolka sool tabahayo qorshuhuna wuxau weeye in wadadaasi laga hakiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca kale somalilan ayaa dareensan kana shakisan in aaga gambare laga dhisayo garoon diyaaradeed inkastao ac c ay arintaasi iska fogaysay oo ay ku tilmaantay sawirada ay somalilan soo bandhigtay inay yihiin wadada isku xigta widwid iyo sidoo kale dhahar taas oo ah mid la doonayo in lagu sii bannaysto shacabka degaano ka tirsan aaga gobolka sool kuwaasoo somalilan ay doonayso inay xoolo dhaqatada ay weerarto oo ay sir nacayb u beegsato dhanka kalena xogahaanu helaynay ayaa tilmaamaya in fariisinkaal tukaraq uu noqon doono mid ciidamadu ay dib ugu laabtaan iyadoo weliba aaggaasi loo bedelayo mahad cabaashe oo lagu wargeliyey inuu cagta mariyo dhammaan cid walba oo kasoo horjeeda aaggaasi balse ciidanku wataa ma ahan ciidamadiisi ka soo jeeday deegaanka oo waaciyadan ka yimid gudaha somalilan gaar ahaan gobolada fofog ee gabiley iyo sidoo kale salal iyo weliba togdeer iyo meelo kala duwan oo ka tirsan somalilan sida saaxil waxaana dhinaca kalena soo ifbaxaya dadaalo ay wadaan madaxda puntland oo arintaasi looga gaashaamanayo macalinkii dugsiga iyo sidoo kale gabadhii u dhalay ayaa lagu qaarijiyey isla markaana lagu dilay madaafiicdii lagu garaacay magaalada muqdisho gabo ka mid a degmada warta nabadda ee gobolka banaadir ayaa lagu huwiyey madaafii culus dadka shacabka ah guryahooda iyadoo weliba taasi ay muujinayso inay jiraan tallaabooyin araxan daro oo loo qabo dadka magaalada muqdisho sida ay xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka qaraxyada iyo sidoo kale jugta la maqlay dhammaantood waxay ahaayeen hoobiyaal lagu garaacayay xaafadaha shacabka iyagoo weliba aynan jirin cid kale oo ku waxyeelowday marka laga reebo dadka shacabka ah ee guryahooda madaafiicdu ugu gashay waxaa ka mid ahaa mucallin dugsi qur-aan iyo sidoo kale gabar u dhalay kuwaasoo markaas isku diyaarinayay in ay hawsha dugsiga ay aadaan maadaama saladsubax laga soo baxay salaadii subax lagu jiray islamarkaana ay ahayd xilliga ay dugsiyada iyo sidoo kale mucalimiintuba ay ku jiraan diyaar garowga dhanka kalena dowlada federaalka ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay midaan laga hari doonin oo jawaab laga bixin doono madaxweyne saciid cabdulaahi dene ayaa ku adkeystay in uu si aanbaqaadi doono qorshaha siyaasadeed ee dowladiisa iyadoo weliba magaalada garawe ay kulamo kaga socdaan madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli gaas iyo sidoo kale madaxweynihii kasii hrma ra-isul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake shamake iyo gaas ayaa doonaya inay xalwaar ay u raadiyaan khilaafka garowe iyo sidoo kale xiisada dagaal e udhexeysa puntland iyo weliba beesha degta magaalada garowe sida aynoo xaqiijiyaan wararka aanu helayno cabdiweli iyo sidoo kale cawar cabdirashiid ayaa u muuqda inay ku adkaatay xaaladda dhexdhexaadinta marka la fiiriyo habka ay u marayaan iyadoo weliba siciid dene iyo xukuumadiisu ay ku adkaysteen inaynan jirin meel ayagu ay doonayaan in ay siyaasadda dowladda iyo sharciga ay kaga tallaabaan oo ay dadka deegaanka a ku weerarhaan sidoo kalena waxauu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu in hay-adda sharcigu ay leedahay iyadoo go-aanka gaaridda arrimaha dastuurka iyo weliba sidoo kale bedelidiisa hor istaagidiisa iyo arinta la xiriirta weliba jaangoynta dhinaca hindiisa sharciyeedka iyo sidoo kale habraacyada doorashada iyadoo weliba uu sheegay in hayadda sharci dejinta aynan wax faragelina ku lahayn xukuumaddiisu sidaa daraadeedna aynan jirin sabab iyo asbaab looga weydiiyo sharciyada iyo dastuurka wax ka bedelkiisa maadaama xukuumaddu ay tahay mid iskaleh iyadoo fulinta iyo qorshayaasha kale dhanka kalena waxaa muuqanaya dadaallo uu sameynayo madaxweynihi hore ee puntland gaas oo kaashanaya dhinacyo kala duwan kaasoo doonaya inuu xal waare uu helo khilaafkaas gaas iyo beeshiisa ayaa si gaara u doonaya haddii dastuurka la furo in ay ka helaan xaquuq iyo sidoo kale saamiy siyaasadeed oo puntland kaga maqan sida golaha wakiilada iyagoo weliba sidoo kale doonaya ina halkaasi ay ka halka, helaan waana beesha taageersan in la furo dastuurka islamarkaana wax laga siiyo beelaha markan ku dulmaan puntland ee aan ku lahayn matalada siyaasadeed dhinaca kalena waxaa muuqanaya in guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku adkaysanayo tilaabooyinka uu qaadayo iyadoo weliba arrintaassi ay u muuqato inay tahay mid garow aan dani kaga jirin asaga oo uu doonayo inuu ku adkaysto qaadista tilaabooyinka uu qorshaystay maadaama reer sc uu ka soo jeedo muuqaalka shier garow laesaar kuna xirnooo wararka dhambaalka wararka nabadgelya